wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay tababar magaalada Muqdisho ugu soo xirtay qaar ka mid ah xirfadleyda ka ganacsada kalluumaysiga xeebaha Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo diray oo Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslay. Wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya oo u taagan wax ka qabashada xeebaha Soomaaliya ayaa waxay soo qabanqaabisay seminaar soconayay muddo 3 cisho ah, ka oo ay ka qayb galeen dhammaanba xirfadleyda Soomaaliyeed ee degan goobaha xeebaha ee ku yaalla geyiga Soomaaliya. Waxaana ka soo qaybgalayaasha seminaarkaasi la barayay adeeg cusub oo loogu magacdaray FAD, kaasi oo ah qalab la dhigayo badda islamarkaana soo dhoweynaya kalluunka ku jira xeebaheenna Soomaaliya. arrintani ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta. waxaana maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiirro ka socday maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug Isteed, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya mudane Axmed Maxamed Iimaan oo furay munaasabaddii lagu soo afmeerayay seminaarkaasi ayaa waxa uu sharaxayaa qalabkaasi iyo faa'iidada uu leeyahay kalluumaysatada Soomaaliyeed. workshopkan wuxuu ku saabsanaa sidii loo fahmi lahaa barnaamijkaas isaga. barnaamijka in la fahmo ayaa loo baahan yahay. marka waxaa la fahamsiinayay dhammaan kalluumaysatadeena xeebaha, shaqaalaha wasaaradda iyo dadweynaha Soomaaliyeed. barnaamijkaas in la fahmo wuxuu yahay in wuxuu guda si aan ogaano haddii uu qaladaad leeyahay ama uu deegaanka u dhimi karo deegaan badeedka, sidii looga taxadiri lahaa, sidii loo maamuli lahaa. hawshaas ayaan rabnaa dadkana ka dhaadhicinno iyo hawshaa kusoo saabsan insha allahu tacaala. laakiin macnaha FAD uu leeyahay waa sidaas. marka waxaa la doonayaa in dadka ay fahmaan hawshana way sii socon doonaa.